بسم الله الرحمن الرحيم كلان هبون دا وديا لكو سولو وادا واركا تيفيغا عالميغا يا سومالي نيوز حرون تيسا مغالا دا مقدشو وحايا دي ورم ايا صلاة محمد غيري غوض بدان دين سو باهين دون نهدو اي بحرا لكا نقدان وحا قيب كان نقون ايجا ورر مدا في عيا لغو قادا يا سليك عيدان او كويا لغو بولكا جيدو الله اونا حريستي وحا حالي مغالا دا مقدشو اي عاسما دا دالكا كو جيري يوداي شيخ منور بارو دقرحان هذا بمحال لغو حصوص دا واربحين امور تاسيكو قطمتا يانور كايدي كوكو سوقود بين دونا رئيس الوزراء حكومة دا صوماليا محمد حسين روبلي ايا شعب كا صوماليا دو قد ديگاي قطر تا عذر كا كورونا فايروس او مركا لكو سولبا كعليي قدها دالكا اقون يهانا قدرها علي حكيم ايا ورئيس غارا وسيي tiviga caalamiga ee Somali News ayaa waxa uu bulshada magaalada Ceyrigaabo ugu baaqay inay ka faa'iideystaan muddada uu commission-ka doorashooyinka ay ku dareen dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale dawladda Shiinaha ayaa waxa ay ka wada hadleen iskaashiga labada dal wafdi ka socda dawladda Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug halkaasna waxa ay kulan kula qaateen madaxweynaha dawlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor xisbiga kulmiye ayaa aqbalay musharaxnimada Maxamed Abiib Cismaan oo u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa aqbaraadka dibadda waxaan idin kugu soo baahin doonaa waxa qayb ka noqonaya kuriyada waqooyiga ayaa lagu eedeeyay inay isku dayday inay xado xogta cudurka COVID-19 ururka Hamasna waxa uu soo saaray xukun adag oo cara ay ka dhalatay qodobadaas iyo qodobada kale oo diyaar garow